marka hore waxaan mahadcelinahayaa soona dhoweynayaa saaxiibada ka socda wasaaradda warfaafinta inu soo gaarsiiyey wargeyska dalka asbuucii labaad. Runtii dee wargeyska dalka waa wax runtii wax weyn oo laga fahmi karo. Waxaa la yidhi wax akhri a wax fahamtid. Qof kasta intuu dee idaacad dhegaysta ama TV fiirsado waxaa ka fursad badan inaa wax akhrisid si aa wax badan u ogaatid. Tusaale, dadka hadda ka dhoofa garoonka Aadan Cadde safarada kala duwan ama dabada ha noqoto ama dalka gudihiisa, qofku intuu dee uu yahay rakaabka wuxuu akhrin karaa wargeyska dalka oo wax badanna runtii ka fahmi karo asagoo dee duulimaadkiisa ku jira. Xaqiiqdii dee annaga waxay noo tahay wax weyn. Subax kasta markii aan shaqada soo fadhiisano waxaan kow ka bilownaa wargeyska dalka iyo maxaa la yidhahdaa iyo waxyaabaha uu ku qoran. Dadka meeshan hay-adaha dowliga ee degan garoonkana runtii dee dabcan inaa gaarsiiseen baan filayaa. Hay-ado badan oo dowliga jira si ay wargeyska dalka ugula socdaan waxyaabaha muhiimka ay ku qoran, runtii xogogaal ma ugu noqdaan. Marka wax badan akhri, wax badan ay ogaatide. Sidoo kale waxaan rabnaa annaga inaan ka faa'iidaysano, uga faa'iidaysano, kana codsanno wasaaradda ee soo saarta. Waxaa jira alaabaha safarka kuluma ama qof soo degaya ha noqdo ama qof baxaya ha noqdo, waxaa jira alaabo badan oo dadku ka luma oo kala duwan. Waxaan rabnaa alaabahaas inuu qayb ka noqdo wargeyska oo lagu soo saaro oo lagu baafiyo si qofkii lahaa hantidaas ama alaabahaas kala duwan uu u gaarto oo wasaaraddii warfaafinta ay noogu noqoto meeshii lagala soo xiriirihayay, annaguna aan noqono gacantii aaminka ahayd ee xafidaysay markii alaabtaas la helo. Waxaan u samaynay runtii dee meel xiran oo baqaar ah oo aan ku qornay sarkaal iyo askari waqti kasta xaadir ku ah qofkii dooranahaya. Waxaa la weydiiyaa sharuudo alaabtu ka dhuntay waxay ahayd iyo tilmaamahay lahayd iyo laskama siiyo, markii la hubiyana si nadiifa loogu wareejiya. Alaabo badan oo runtii muhiim ah oo dee qaymaha ay joogaan wax weyn ay yihiin baa runtii dad badanna siinay, kuwo kalena waa haynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo idinka inayna qayb ka noqotiin baafintaas iyo sidii dadkaas Soomaaliyeed oo alaabahooda aan gacanta ku hayno inaa idinkuna qayb ka noqotiin oo wargeyska qayb laga siiyo.